iyadoo guud ahaan dalka iyo deegaankaba laga daafuray imtixaanka shahaadiga fasalka 12-aad ayaa waxaa gobolka City u fadhiistay imtixaankan arday tiradoodu dhan tahay 2215 arday oo ku galay 8 goobood. imtixaankan ayaa ah kii sanadkii 2013 tirsiga taariikhda Itoobiya oo dib u dhigay COVID-19, waxaana u fadhiisatay dugsigaasi sare ee magaaladaasi Xarmukaale ee ka tirsan degmada Dambal. Arday gaadhaysa 75 arday oo isugu jira natural iyo social, sida uu nooga warbixinayo maamulaha dugsigaasi oo nu waraysi kula yeelanay xafiiskiisa. Magacaygu waa Cabdifataax Ilyaas Shaah Cabdilaahi, maamulaha dugsiga sare ee Xarmukaale kana tirsan degmada Dambal. dugsiga sare ee Xarmukaale ayaa u diyaargarowga jaamacadaha. Markii ugu horreysay waxaa la aasaasay 2014-aad. dugsigan u diyaargarowga jaamacadahana waxaa la aasaasay 2007-aad tirsiga Itoobiya. Ilaa maanta 8-aad ayaa laga qaadanayaa fasalka 12-aad. Sanadkan waxaa u fadhiisatay 2013 oo markaa imtixaankii ardaydii 2013-kii habsaamay baa hadda qaadanaya. Bishii 2-aad 29-kii 2014 75 arday. Marka ardaydu waxay ahaayeen 75 arday, hal arday ayaa habsaamay. Marka 47 arday oo isugu jira social iyo natural, 43 arday waa natural, 30 ardayna waa social. Marka imtixaankii 1-aad maadada Ingiriiska si fiican bay noogu bilaabantay, haddana maad aragta way noo dhammaystirantay. imtixaankii 1-aad ee maadada English waan soo xidhnay. Gelinka dambena waxaan u diyaarnahay insha Allah inay ardaydu ay qaataan maadada xisaabta. Marka insha Allah imtixaankaasi nabada oo wanaagsan buu noogu bilaabmay. Haddana insha Allahu tacaala si wanaagsan buu noogu soo gabagabowday. Waxyaalaad ka eegayseen waxaa ka mid ah imtixaanka ka ilaalinaysay mamnuuca ka ah? Waxyaabaha imtixaanka ka mamnuuca waxaa ka mid ah ardayda marka ay soo gelayaan aroorta hore inaanay fasalka ka baxsan qalin qoriga inaanay la soo galin. Telefoonada laga baadhaa, waraaqaha laga baadhaa, wax kasta oo laisleeyahay imtixaankaasi waxbuu ka caawin karaa ardayda waa laga baadhayaa. Gabdhahana gabadh baa baadhaysa, wiilashana wiil baa baadhaya, ciidankii booliskuna way joogaan. Fasalka gudihiisa intay ku jiraanna wixii nidaamka imtixaanka burburinaya oo dhan waa laga ilaalinayaa. Marka guud ahaan maadadaas si fiican bay noogu soo dhammaatay. Waxaana rajaynaynaa ardaydu inay maad aragtay insha Allahu tacaala iyagoo dadaalaya ay natiijo fiican keenanay jaamacadda galaan. Arday badan baa naga jir jaamacadaha naga tegi jiray, inkastoo qaar ku jiray iyo qaar horey u qalin jabiyey baan leenahay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah ardaydaasi inay ka faa'iidaysan doonaan waxbarashadaas mustaqbalkoodana insha Allah ay dhisi doonaan. Sidoo kale waxaynu waraysi la yeelanay howlwadeenada imtixaankan oo iyagana nooga warbixinaya habsami u socodka imtixaanka shahaadiga fasalka 12-aad. imtixaan waa Cusmaan Maxamed Cigaal, waxaan ku qorannahay Jiif Center oo qabalaha Xarmukaale dugsi sare, waana maalintii 1-aad. waa xiisadii 2-aad ee la qaato ama maadadii 2-aad ee la qaato. Saaka English bay qaateen si nabadgelyo ah, oo xaraga ku dheehantahayna waa u dhammaaday. Haddana waa maatis bay qaadanayaan oo 2-dii qaybood isugu jireen socialki iyo naturalkiiba ay qaadanayaan. 2-doo buuru bilaabmaya, 5-too buuraana u dhammaanaya. Marka isagana maanta waxaan sidii saaka aroortu kale uma ka rajaynaynaa inuu nabadii caanan ugu dhammaado oo wax qaquul iyo wax dhibaato naga soo dhex geli. Marka dugsiguna waa dugsigaas isugu dhex yaallo. waxaa qaadanaya 75 arday, 75 arday social iyo natural isugu dhex jiraan. waxayna kala yihiin tira ahaan haddaan kuu sheega labka iyo dhadiga in yar tira ahaan labka iyo dhadiga waxa weeyaan socialka habluhu waa 13, ragguna waa 17. Total ahaan waa 30 arday oo social ah. Naturalkuna waa 12 gabdho ah iyo 32 rag ah. Totalkoodu waa 44. Isugu geyn waa xaweeyaan 74 arday waxa fadhido, hal gabadh ayaa markaa absenti ka ah dugsigan. Marka saasay macnihii saakana ku bilaabeen. Haddana waa sisla sidii halkii qof kunbaa ka maqan, sidaasayna u kala baxsan yihiin. guud ahaan imtixaankan shahaadiga fasalka 12-aad
oo laga marayo 8 goobood oo ka mid ah gobolkan City ayaa waxa uu si habsami leh u socdaa iyadoo dugsigan sare ee u diyaargaloobay jaamacadda Harmukaale ka tirsan degmada Dambalna saaka laga daafuray isla markaasina ardaydu ay si habsami leh imtixaankaasi u qaadanayeen waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo wareysi la yeelan xilli ay dhameeyeen imtixaanka maanta Waraxmatullahi barakaatu magacaygu waa saddex waa Salma Umar Cabdi waxaan ka maray imtixaanka Harmukaale dugsiga sare ee Harmukaale wallahi imtixaanku si fiican buu wanaagsanaa naftina naga shaqaysanay خير نو شكلاتي واد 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 عجبك لا هاي شوفي عم بوها محط مرتمانطه ما تسبان مرنا اي ما تسبان مرنا والله سي وانا سبا نوغا شقينا وحا رجينا ان ان غوليسنو مستقبل كو جامعتكنا اون دي اردي ميلو بلا يقانا نقنو ماغايغو سدخان وحا ليرادا نصرى عمر عيغه وحا نياي اردي سوشالا عشركان امتحان كان سو مرني مانتا ادي اد ايو وعنا وحان رجينينا امكيو ان كبدن با انان دي سي ددالو اون هير غانو غودان امتحان كان شهاديغا فصل كان 12 او اكي اي ارديدو كو غليين جامعادا ايا وحا ديبو دغي حنون كان كوفيد 19 اسلاماركاسينا وحا هو دمان دغموينكا غوبلكا سيتي او ساكا سي حبسمه لوغا بلاامه اسلاماركاسينا وحا و سكون دونا الا يي لبا مالمود حسن عبدي SSDTV قبلها هرمكالي كاترسان دقمة دنبال